maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii Diseembar 2021 waxaa shir isugu yimid xubnaha guddiga heer federaal ee FIT. Shirkaasi wuxuu daba socday markay xubnaha qaar ka mid a soo jeedin ka sameeyeen in guddoomiye Maxamed Xasan Cirro ay ka keenaan mooshin ama eedeymo. Guddiga doorashooyinka heer federaal markii uu isugu yimid shirkaas kadib, isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran ee loo igmaday ilaalinayana hannaanka iyo habraaca heshiisyada doorashooyinka, kuwaasoo sal u ah inay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo natiijadeeda la isla aqbali karo, lagana fogaanayo dhammaan wixii geeddi-socodka doorashooyinka carqalad u keeni kara, ayuu guddigu wuxuu halkan eedeymo ugu soo jeediyey guddoomiye Maxamed Xasan Cirro. Eedeymahaasi waxa ay qornayaan sida tan: in guddoomiye Maxamed Xasan uu ku xadgudbay ama xadgud joogto ah uu ku hayay sharafkii iyo karaamadii guddiyada doorashooyinka, inuusan wax wada tashi ah la samaynin guddoonka iyo guddiyada intiisa kale, in uu lumiyey madax bannaanidii guddiga doorashooyinka islamarkaana baalmaray xeerarkii guddihoosaadka u yeelay iyo habraacii guud ee doorashada dalka, inuu iska qaato go'aamo khatar u keeni kara doorashada oo aanu guddiga waxba ka ogeyn kuna matalin, inuu sabab u noqday guddoomiyuhu inuu xumaado xiriirkii ka dhexeeyey guddiyada dhexdooda iyo golaha wada tashiga qaranka, wada shaqayn xumo u dhexaysa guddoomiyaha iyo guddiyada doorashooyinka SID, guddiga xalinta khilaafaadka iyo golaha wada tashiga qaranka. Haddaba intaa kadib dood dheer oo yeesheen guddiga ayay waxay isla qaateen go'aankan. Markii uu guddigu arkay qiimeyna ku sameeyey culayska baaxadda leh ee doorashada, markii uu arkay xadgudubka iyo kutakrifalka awoodeed ee guddoomiyaha, markii uu arkay inuu ka tallaabsaday qodobada 13-aad fuqrooyinkiisa 3-aad, 4-aad iyo xerhoosaadka guddiga, markii uu xaqiiqsaday in guddoomiyuhu fulin waayey qodobka 17-aad fuqrooyinkiisa 1-aad, 3-aad, 4-aad iyo 6-aad ee xerhoosaadka guddiga, markii uu eegay kala aaminbaxa iyo kalsooni darrada ka dhexaysa guddiga, xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo guud ahaan inta doorashada ku lugta leh, markii uu ogaaday xiriir xumada guddoomiyaha iyo guddiyada kale ee doorashooyinka iyo golaha wada tashiga qaran, markii ay u caddaatay in horay guddoomiyaha loo siiyey digniin af iyo qoraalba ah sida uu xeerhoosaad ka dhigayo, markii uu arkay inuu ka dhaga adeegay dhammaan talooyinkii xubnaha guddigu ay u soo jeediyeen kuna sii socday xadgudubka iyo kutakrifalka xeerhoosaadka iyo xeerarka kale ee anshaxa doorashooyinka, wuxuu guddigu garwaaqsaday maadaama ay tahay doorashadu mas-uuliyad wadareed culays badan oo la rabo dalka in laga samata bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddigu waxa uu isla garwaaqsaday in guddoomiye Maxamed Xasan caqabad ku yahay geeddi-socodka doorashada oo aanu sii hoggaamin karin guddiga ama doorashooyinka guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, markii loo qaaday codka kalsoonida oo xubnihii xaadirka ay u qaadeen sida uu xeerhoosaadku qabo, waxay kala laabteen xilkii guddoomiyenimo si waafaqsan xeerhoosaadka uu guddiga qabo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.